بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داودي الهل كريوا رئيس تلفزيون استوديو يسوي كل يوم قال هذا مقدشة عاصمة دلك الصومالي من كان واحد وديار قروب دا وشذا ورك يجهبي نمو خذ بضع حلي جان وركين ومهم سنة وحا وو وين قالها شعب كو كلن كودي عادي جها كوي شيء مقال هذا مقدشة عاصمة دلك الصومالي يا خرح خسارة جيستي أو كلا عين مقال هذا قال عد قبل كقل جدود مامل كقل مدوجة مدحوينا كوحيقين كان مامل قبلات كجبل لأن مدني محمود سيد آدني يوفدو قامين ايو كوة جهن قبل كقدو مامل قبلات كجبل لأن دولد مرايكن كو ورع سب كسو سارتي يدونا تاقيرتي شركي مدح ذا قرن كي مدح دي هورا يغلوان وغسو قبقوي قده مقالة مغدشي عاصمة دالك سوماليا دولد فدرال كي سوماليا نوحي ور كسو سارتي اسكارت عدمس اي كوسوغان دالك سوماليا يدونا كالواجسي ان لماات كساند كي نسو ادن وكبح دونا دالك سوماليا اسكاريغ ودن بي اي كاتر ساد عيدن كا عدمس قضبضا اسي iyo qodob bakari had wixin ugu soo kordhay warkayaga habeenimo ku daawan doontaan ciyaartayna daawanaysa ay ku diyaar garowda daawashada warkayaga habeenimo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen xarunta fil Hargeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya aydoro kulankoodi maanta ay shir gudoomineysay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Marwa Saadi Yasiin Haaji waxaana sidoo kale kalfadhigaasi qayb ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Umar Abshiru waxaana kulankii maanta uu ku furmay kolomkiisa 152 xilliban aydoro kulanka maanta ajendiisa uu ahaa qaybinta miisaaniyadda 2023 si ay u soo aqristaan xilibanada kadib kulankaasi qaybinta ajendahana waxaa soo xiray gudoomiyaha ku xigeenka koowaad oo iyadu shir gudoomineysay kulankii maanta yeesheen xilibanada federaalka ee Soomaaliya waxaana sidoo kale ka dhawaajisay Marwa Saadi Yasiin Haaji in maalinka arbacada ahayna soo aadan uu dhici doono kulan ay isugu yimaadaan iman doonaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kala ah aqalka sare ee kan hoose ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Marwa Saadi Yasiin Haaji oo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa qaybintii iyo furitaankii ajendaha maanta hadalkii ay halkaasii ka jeedisan waxa uu ahaa ee kooranka maanta waa 152 marka inaad inoo ansixisaan ajendaha ayaa rabaa adduci aad iyo aad u mahadsantihiin maanta ajendahan waxa weeye oo qaybinta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023 marka waxa kale oo rabaa inaan idinla socodsiiyo maalinta arbacada ah waxaa jira kulan wadajir ah oo labada gola ah haddii ilaahay idmo marka intaas un baan rabnaa maanta in qaybintaas iyo in ajendaha laydinla socodsiiyo intaa un baa jira aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaana rajaynayaa maanta wixii ka bilowday in ajenda buuxa oo qorshaysan aan la imaan doono aad iyo aad u mahadsan tihiin kulankeennana waa inoo xiranyaa maanta wararkii naga soo gaaray dhanka iyo gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalada Galcad ee maamulka Galmudug waxay ku soo waramayaan in halkaasii uu ka dhacay qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta geystay haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay wariyeena Faisal Cabdi Faarax wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxay ku soo waramayaan in qarax khasaare geystay uu maanta ka dhacay aagga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah kaga dhacay deegaan ka tirsan magaalada Galcad waxaana lala eegtay mooto ay la socdeen dad shacab ah wararka aan helayno ayaa intaasii ku sii daraya in mootada oo ahayd Falcon ay miinadu kula qaraxday deegaanka Cali Hele oo u dhow aagga degmada Galcad waxaana ku dhintay ilaa iyo 3 qofood oo mootadaasi saarnaa 3 qofood oo ahaa dhalinyaro ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Yaasiin Xasan Sharwac, Maxamed Shariif Cumar iyo Geedi Maxamed Afrax waxaana ay sidoo kale wararku xaqiijinayaan in ay qaraabo dhow ahaayeen isla markaana ay booqasho ugu socdeen xilli uu haleelay qarax miino
sidoo kale waxa la sheegay in goobta ay gaareen ciidamada ka tirsan ku amaanka dawladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo muddo kooban halkaas ka sameeyay hawlgallo iyo baaritaano ay ku baadigoobayaan ragii ka dambeeyay qaraxaasi waxaana ilaa hadda aan jirin cid si rasmi ah loogu soo qabtay falkaasi dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo war ah oo ka soo baxay saraakiisha dawladda federaalka Soomaaliya iyo masuuliyiinta maamulka galmudug oo ku aadan dhacdada qaraxaasi maanta ka dhacay aagga degmada Galcad Galcad oo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyay ee lagala wareegay dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxa inta badan ka dhaca weerar qaraxyo ah waxaana qasaare uu ka soo gaaraa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee wadada isticmaala si guud gobolka Galgaduud ayaa waxa haatan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ka dhana dagaalmayaasha Al-Shabaab kuwaas oo ujeedkoodu u yahay in lagu xoreeyo degmooyinka ka maqan gacanta dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyadoo la isku diyaarinayo bilaabidda wajiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hoggaaminayo lagu soo warramayaa inay ku wajahan yihiin saacadaha ina soo aadan gobolka Gedo iyadoona wararka intaasi tilmaamayaan in uu ku biiri doono kadib markii uu gaaro madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland gobolka Gedo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyadoona la ogyahay in khilaaf aad u xoogan uu kala dhexeeyo gobolka Gedo intiisa kale ee maamul goboleedka Jubbaland hadda warbixintaasi waxay inoo wariyeen Cabdirashiid Maxamed Sandheere madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaana halkaas ay wada hadal ay kula yeelan doonaan madaxda gobolka Gedo Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa waxa ay kulamo gaar-gaar ah halkaas kula yeelan doonaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda gobolka waxayna sheegeen in tabashada reer Gedo ay xalin doonaan degmada Luuq oo in muddo laga diidanaa maamulka Axmed Madoobe ayaa xilligan waxay u muuqataa in madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ay badi halkaas ay ka soo degayaan degmada Luuq oo ahayd degmadii ugu horeysay ee mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ay tagaan kuna biireen maamulka degmada Luuq oo ahayd degmadii ugu horeysay ee mas-uuliyiinta iminka gobolka Gedo ku sugan ay ka soo degeen ayaa waxay halkaas u muuqataa marin ee madaxda ay ka soo gasho waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen in dadka halkaas tabashada qaba ay la hadli doonaan si u taageeraan dowlad goboleedka Jubbaland waxaana laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayo Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulamo gaar-gaar ah waxa uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Luuq iyo saraakiisha ciidamada iyagoona ka wada hadli doonaa sugidda amniga iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac wararkan helayna ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiinta la socota ay isku mari doonaan saddex degmo islamarkaana ay hordhac u yihiin madaxweynaha Jubbaland oo maalmaha soo socda tagi doonaa gobolka Gedo inkastoo uu madaxweynaha Jubbaland uu hadda safar ugu maqan yahay waddanka uu soo tagay Imaaraadka Carabta maamulka degmooyinka Gedo ayaa xilligan waxa ay isku diyaarinayaan in soo dhaweyn ballaaran ay u sameeyaan wafdiga hordhac u ah madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan doona la filayo in dhowaan uu halkaas tago Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si odayaasha dhaqanka ula hadlo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa gobolka Gedo waxaa laga diidanaa maamulka Axmed Madoobe iyadoona ugu dambeyn siyaasiyiinta qaar ay si hoose usoo galeen degmada Luuq ee gobolka Gedo gudoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay iyo wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland iyo madax kale ayaa baryihii dambe kusoo qulqulaya gobolka Gedo isku soo wada duuba gobolka Gedo ayaa in muddo waxaa laga diidanaa maamulka Axmed Madoobe iyadoona hadda ay u muuqato in siyaasiyiinta tabashada qabaa qaarkood la qanciyey halka odayaasha iyo dadka deegaankana uu madaxweynaha dhowaan kulamo gaar-gaar ah uu la qaadan doono dowladda Mareykankana waxay war qoraalaha ka soo saartay shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ugu gabagabowey madaxda qaranka haatan talada dalka haysa iyo madaxdii hore u soo hayn jirtay talada dalka iyadoona si weyn ay u soo dhaweysay dowladda Mareykanka kulankaasi ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta dalka faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay wariyaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere
دولدا مرايكان كايا سيوين أسود ويسي شركي دوان كسو قبا قبا بي قداها مقالة مقدشة ودها هي مدحبينها جمهورية فدرالة كصوماليا مدنية حسن الشيخ محمود مدحبينياشي هرية دالك صومامولي إيريز وزارياشي تلادة دالك صوقبتي ورسحة فديد كصوبحي سفارة دا مرايكان كايا وحال أسود ويي شركي مدحدة صومالي دا هي دوان كسو قبا قبا بي قداها مقالة مقدشو كاس ومرتقري مدحبينها صوماليا حسن الشيخ محمود وإسفهم سياسة دي يسود وين ونكسن إن مدحبينها الباب بدأ أفرو مدحدي دل كان صوما مشي يا ورس حافظات كل ويري دولدا مرايكن كا ودولدا صوماليا كعب ساري مها سياسة دي دقال كل جلجر على الشباب يا وحاي شكتي إن مدحبينها حسن الشيخ محمود وربيه لو بهنا وجهي مر والبو إسفهم سياسة دي يوضح هذا سياسة صوماليا الوصل يو وحاسيها جاجا يا أمنيجا يا سيدا وحال ويري قرال كصوب حي دولدا مرايكن كا dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweeyneyso shirkii u dambeeyay oo dhawaan gudaha magaalada Muqdisho ku soo gabagabobay iyo warmurtiyadkii ka soo baxay waxaan ay idsanahay shirkaas iyo waxyaabaha ka soo baxay waana wax lagu farxo in madaxda dalka iyo kubii talada hore dalku u soo heesay isku fahmaan qaabka doorashada Soomaaliya iyo barnaamijka deen caafinta wada hadalada siyaasiyiinta cabashada ay qabtay Puntland iyo sidii loo xalin lahaa iyo siyaasada guud ee dalka waana arin muhiim u ah geedi socodka hanaanka dowladiska Soomaaliya dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in hanaanka geedi socodka dhisida dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay wada tashi ballaaran iyo wada hadal joogto ah isla markaana Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in saaxiibada ee Google iskuugu yimaadaan ay tahay mid wanaagsan arinkaasna waxay ku sheegtay bisel siyaasadeed dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha aad ku taageera Soomaaliya waxayna dowladda Soomaaliya ay u toobartaa ciidamada la magac baxay danab kuwaas oo fuliyo howlgalo gaar ah waxayna sheegtay in ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladda Soomaaliya madaxweynaha dalka Mareykanka iyo safaaradaha dalka Mareykanka ayaa waxa ay si cad u sheegeen in shirka dhawaan Muqdisho ku soo gabagabowey uu yahay mid guul u ah siyaasadda iyo geedi socodka hanaanka doorashada Soomaaliya waxayna dowladda Mareykanka si gaar u sheegtay in dowlad goboleedka Puntland oo cabasho ka muujisay dhisida dowladnimada iyo hanaanka wada shaqeynta in si gaar ah tabashadeeda loo xaliyo dhawaan ayaa waxa magaalada Muqdisho ku soo gabagabowey dhawaan ayaa waxa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya madaxdi dalka hore u soo maamushay waxaana sidoo kale shirkaas lagu iftiiminayay ama lagu turxan bixinayay shirkii ka horeeyay golaha wada tashiga qaran ee ku qabsomay gudaha magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka dhawaajisay xilligii kaba dambeysta ay ciidanka admis ka bixi doonaan dalka Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xilligii ugu dambeysay dalka ay ka bixi doonaan ciidanka admis ee haatan ku sugan dalka Soomaaliya iyadoona sheegtay in dhamaadka sanadkeena soo aadan oo dalka ka bixi doona askari ugu dambeeyay ee ka tirsan ciidanka admis warkaasi war kale oo la xiriira wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al shabaab goorta uu bilaaban doono waxa warbixintan inoo diyaariyay wariyaha Faisal Cabdi Farax iyadoo dhawaan la filayo inuu bilowdo wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al shabaab ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan bilaabida hawlgalladaasi iyo in dalal kale ay ka dalbatay ciidamo si halkaas ay u bilowdo iyo sidoo kale qorshaha bixitaanka ciidamada admis la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Cali oo marti ku ahaa barnaamij uu qabtay telefishinka qaranka ayaa waxa uu ku soo bandhigay qorshaha dowladda ee hanaanka amniga qaran Xuseen ayaa aad u sharaxay qorshaha dowladda ee dhinaca la wareegida amniga qaranka bixitaanka ciidamada admis qaadida cunaqabateynta hubka ee dalka saaran iyo dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab sida uu cadeeyay Xuseen hawlgalka admis waxa uu ku fashilmay qorshihii loogu magac bedelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan Al-Shabaab isagoo sheegay in ay ku anducoonayaan in ay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo agab kale si looga maarmo ciidamada admis dalkana looga xoreeyay Al-Shabaab waxa uu sheegay inay dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ka imaanaya dalalka la isku yiraahdo safka hore kuwaas oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doona wajiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab hadda waxa uu sheegay in ay soo gabagabeeyeen wajiga koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab isla markaana la bilaabi doono wajiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada ka socda wadamada la isku yiraahdo safka hore sidoo kale Xuseen Sheekh
ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in 18 bilood ay qorsheeyeen in dalka looga saaro al-shabaab si loo soo gabagabeeyo hawlgalka ADMIS oo dawladda Soomaaliya ay si buuxda u hanato guud ahaanba amniga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha ciidanka ADMIS ku baxaya ee dalalka midowga Yurub ay bixiyaan in loo wareejin doono ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay in ciidankii hordhaca u ahaa bixitaanka ADMIS ee labada kun gaarayay mushaarkoodii lagu wareejiyay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay in muhiim gaar ah ay siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan in ay gobollada kala duwan ay kala dagaalamaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu xusay inay aad ugu ololeynayaan dowladda Soomaaliya in laga qaado cunqabateynta hubka ee saaran sanadaha aadka u faraha badan, waxaana uu rajo weyn ka muujiyey in dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo iibsan doonto hub aan kontroolnayn marka ay guuleysato in laga qaado cunqabateyntan, isagoo intaasi sii raaciyey in ciidamada ADMIS askarigooda ugu dambeeya uu bixi doono bisha December ee sanadka 2024. Waaga guud ahaan qodobreedkaasi ayaa warkayaga habeenimo u dambeeyay qiyaartina daawanaysa oo aad ku mahadsantiin daawashada warkayaga habeenimo. Warka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Sandheer, anigu Cabdul Qadir Akilan halkan ayaan kaga soo jeedinay Sumeyn way farsameynaysay. Warka xigeenka aan ku kulmi doona qiyaartina daawanaysa waxaan idin ku dhaafayna sida ay nabaadiin. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.